magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq ku aadan dhinaca sixir bararka oo soo foo saaray qadlayaasha ka ganacsada qaadka. Haddaba maraan saaka mikrofoonka la dhex qaadnay qadlayaasha kala duwan ee ka ganacsada qaadka ayaa waxa ay sheegeen inuu saameyn ballaadhan uu ku yeeshay qaadku, qiimihiisuna uu kor u kacay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka iyagu ka ganacsada iyo kuwa cuna qaadka oo ka hadlaya arrintaasi. wixii ambasaadifka dhiganaya baa la waayay haddii qaaskan laga waayo wadanka markaa loo seydaa ku xidhanba oo magaalada boorow jaad kibiya qaadka imika xaaladiisu aad bay uxun tahay. Wuxuu ka soo wareegaa diridhaba ilaa xariirad ilaa dambalbu soo mara baa saa ku soo naqsado xilligaa soo galay imika mijituna waa $5 aad bay wallahi xaaladiisu ay uxun tahay imika waa gartay ba markaa colaadan dee oramadiiya soomaalida islaysa weyn waxaa sii kordhisay colaadu baabuurku xagaa u soo wareegay dhib badan loo soo maraya iyo sidaan maad aragtay uga nasanay qaadku waxyaabo fara badan dad badanna wuu ku hayaa dhibaato ku hayaa dad badanna wuxuu ka hayaa maad aragtay horta annagoo kale xoogsataanahay shalay iyo wixii ka horreeyeyba caruurteedu way dhiragtay cuntaanaanu yibinay baanu yibinay ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu sidaas inooga maqnayso oo soo shaqaysanaynaa reerkayga waxa igu geyrinaa waa $30 marka lagu siiyo maxaa reeg u soo hadhaya anaga ninkii toddobaadka ku shaqaynayay waxba ma soo hadhayo haddii qaadka la waayo jiri meesha magaalo jiqla waa ka mamnuuc si kastaba ahaatee arrintani qaadka ayaa waxay daba socotaa kadib markii dhowaan ay qalalaaso siyaasadeed ay gashay magaalada jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya. Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.